wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qiratay in la leexsaday oo la masuqay raashinkii ciidanka danab. ciidankan waa kuwa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa tababar ahaan ugu sarreeya qaybaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa raashinkooda bixin jirtay dawladda Mareykanka. asbuucan kulan magaalada Nairobi ku dhex maray dawladda Mareykanka oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo ay joogeen xubna ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka madaxtooyada Soomaaliya ayay dawladda Mareykanka ugu sheegtay xubnaha ka socday dawladda Soomaaliya inay joojiyeen raashinka ay siin jireen ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab kadib markii si baahsan loo masuqmaasuqay raashinkii ciidankaas. wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa qoraal ay xalay sii daysay iyaduna ku xaqiijisay inuu falkaasi xatooyada dhacay. wasaaraddu waxay sheegtay in markii uu arrinkaasi ka war helay taliska ciidanka xoogga dalka inuu tallaabo qaaday oo saraakiil shaqada laga joojiyey haddana ay baaris socoto. sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay hadda isku diyaarinayso inay iyadu bixiso oo ay la wareegto raashinka ciidanka danab. inkastoo markii horeba ay liidansho muujinaysay in dawladda Soomaaliya aanay awoodin inay bixiso raashinka ciidankeeda, haddana in dawladdii bixin jirtay ee Mareykanku ay musuq dartiis u joojisay waa fadeexad weyn oo dharbaxo kulul ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. qirashada wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee sheegaysa in la musuqay raashinkii ciidanka danab ayaa dhinaca kale xoojinaysa walaaca beesha caalamku waayahan ka muujinayso sida u sii baahayo musuqa ka dhex jira hay'adaha kala duwan ee dawladda Soomaaliya. haddii la musuqay raashinkii ciidanka danab oo ah kuwa ugu nidaamsan qaybaha ciidanka ee dawladda Soomaaliya, dabcan kuwa kalena waa ka sii darnaan karaan. dawladda Soomaaliya oo la diriraysa mid ka mid ah argagixisada ugu halista badan caalamka in askartii ay rabtay in kooxda ay ugu adkaato in garaamkoodii la xadaayo waxay niyad jab weyn ku tahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. dawladdu waxay sheegtay in shaqada laga qaaday saraakiishii hawshan ku lugta lahayd, laakiin wararka uu helaya Adduunka TV waxay sheegayaan in dad madax sare ah ay musuqaan ku lug leeyihiin, taasoo ku muujinaysa inaan weli la aadin daawada rasmiga ah, beddelkeedana la rabo in bulshada Soomaaliyeed iyo dawladaha ciidanka Soomaaliya taageeraba in lagu marin habaabiyo meel cidla ah. dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dhowaan la sheegay inay xakisay lacag ay ku kaalmeyn jirtay qaybo ka mid ah ciidanka dawladda Soomaaliya. mid ka mid ah sababaha ay u joojiyeen ayaa iyaduna waxay la xiriirtay musuq lagu sameeyey lacagta. wararka la xiriira musuqmaasuqa lagu sameynayo lacagaha iyo raashinka ciidamada dawladda Soomaaliya oo ay ku kacayaan dad madax ah ayaa hoos u dhigaysa rajada laga qabo in laga adkaado argagixisada, waxaana ay dhacdadan imaanaysaa iyadoo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo musuqmaasuq xoog leh oo la xiriira dhulalka danta guud. maxkamadda ciidamada qalabku siitay qaybta 12aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta xukun qisaasa ku filisay dable xoogga dalka Cabdikaafi Cali Cabdulle iyo Ilo Cumar Idris oo ka tirsan guutada 18aad kumanaanta isugu garay xoogga dalka. Cabdikaafi ayaa horey u dilay Canaan Cali Salaad, halka Ilo Cumar sidoo kalena lagu helay dilka Bilan Xaashi oo qayb ka ah ganacsada ku noolee gudaha degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabku siitay qaybta 12aad ee deegaanada Galmudug. jeedo ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed taariikhdu markii ay ahayd 16/3/2022 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana dable xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe 24 jir ah ina duriyo Xasan Maxamed ku dhashay kaalkacyo ka tirsanaa ururka 6aad ee danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum X dable xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad 22 jir ahaa kana tirsanaa ururka 6aad ee danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. dimbigaas oo ka dhacay degmada Kaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd
لباتن كبشة تضباد لباتن لباتن يكو وحي محكمة دا كو حكنتي تاريخ دو مركي آي اهات لاتن يسدح دا بشة سدحات لباتن لباتن لبو دل توغ شو اه او اه قساش تا مرحوم عدنان علي سلات مانتا او اي تاريخ دو تاي لباتن يلح دا بشة افراد لباتن لباتن افر وحالو قفلو يحكم كي قساش تا اها وبالله توفيق وجد دو كدو واقس فولين حكم محكمة دا تاريخ دو مركي آي اهات سد نكو دا بشة تضباد لباتن لباتن سدح أبارو سدح ساعة صباح نمو وحي محكمة الدرجة كوباد عيدمة قلب سيدة أفريستي داود عقابات الله هايشتي أديسان الدبل حوغة أفرتني كوكن طوان إيشان إيدلا عمر إدير سبرو لباتن سيدة جرأة إنا أسلي آدن فارح كل شيء حمر كاتر سن قوتة تمني سيدة داد كوركور عيدن كحوغة دلك سوماليا كاس وحفيسك حيرالالين تعيدمة قلب سيدة كسو أدي إنو سيب برير أه أو لكاعة أدري مرحومة بلان حانشي الصلاة صدن جرأة هيت dimbigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu markaa ay ahay 29ka bisha 2023 abaaro 12ka maqrinimo waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2 bisha 8aad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum bilan Haashi Salaad maanta ay taariikhdu tahay 26da bisha 4aad 2024 waxa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa wabillahi tawfiq qisaasta raggan ayaa maanta laga fuliyay gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug hore maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta koobaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale xukunna dil ay ugu fulisay askar dilal ka geystay deegaanada Galmudug kuna aadaysan dilka dad shacab ah oo ay ku rusaasayeen gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyin ka dambe kordhisay fulinta dilka toogashada ay hore u dirtay taasoo aad lagu soo dhaweeyay si kastaba ahaatee waxa weli xabsida dawladda federaalka ee ku dowlad goboleeda ku jira askar kale oo dilal ka geystay iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dilal kala duwan u fuliyeen warar soo baxay ayaa sheegay in booliska Soomaaliland ay maanta xabsiga dhigeen saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Saciid Jaamac Cabdiraxmaan Fidaariyo Maxamed Siikaawi kuwa oo xarigooda la xiriirinayo khilaaf ka taagan goobta laga dhisay xarunta cusub ee degmada 28ka Juuna Soomaaliland ayaa hore dhulkan murunka ka taagan yahay ee xilbanaanada loo xiray waxay ka kicisay dad rayid ah oo deganaa kuwaas oo kicintooda aan loo marin si waafaqsan sharciga sida ay tilmaameen siyaasiyiin sidoo kale dadka ku aadan dhulkan dadka laga kiciyay ayaa wax war ah aysan ka soo saarin booliska Soomaaliland duqa Hargeysa iyo madaxda sare ee maamulka Soomaaliland xisbiga mucaaradka oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay goor hore in madaxda maamulka Soomaaliland ay xoog u adeegsatay dad rayid ah oo aan garanayn halka ay u guuraan waxa ayna xukuumadda Soomaaliland ka dalbadeen in ay kalaabato kicinta dadka danta yar wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magdirday taasoo aad lagu soo dhaweeyay si kastaba ahaatee waxa weli xabsida dawladda federaalka ee ku dowlad goboleeda ku jira askar kale oo dilal ka geystay iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dilal kala duwan ugu fuliyeen